كوميشنكا دورشوينكا سومالي لان ايا غوبالكا سناكا دافوري حفلتا كارقادشة دا موادينين تا سومالي لان اي غوبالكا سناكا تاسيو ومالين تا سبتي دا قادشة دي دوسي رسمي يوغا بلاميسو غوبالا دا سوليا سناكا سومالي لان وحنا دافوركا حفلتا دا سيوكا قبصونتي بيرتا نورا اي مقالة دا عيرقابوكا سوقايب غلاي قاير كامي دا وسيرة دا حكومة دا سومالي لان مدح دا حسبية دا قرنكا مامولكا غوبالكي يدقم دا عيرقابو يدد وينكا لي وغورينا وحا هالكا سيكا عدلي حمنا كامي دا gudi da komishanka doorashooyinka Soomaaliland maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Falay ada Ceergaabo kaararkii dadkii istiwaan galiyay sida mayorku sheegay dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishanku doonaya inay qaataan kaararkooda waxaanu jecelahay kaararka ugu tirada badan leh in la qaato inteen halka fadhida oo wada joogta iyo inta laga yaabo inayna dhageystaanba amaba ina daawadaan waxa mas'uuliyadi ka saaran tahay iyagana kaadharkaasi sidii loogu wacyigelin lahaa dadka inay kaadhkooda qaataan ciidamadii amniga ee amniga goobta iyo agaarkeedaba ilaalin lahaa ciidamadii shaqaalaha ahaa ee jajabnaa iyo hablihii oo kaadhkiina idin siin lahaa intaas oo dhan waxaa lagu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay meel kaa fog laguma keenin codsiga komishinku idinku dhiirigelinayaa idinku tirtirsiinaya waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadhkiina qaataan reer Sanaagu shanta cishar markay dhamaato Ceergaabad loo dhigaya qofkii markaa fursadaasi seegtay doorkii hore Ceergaab ka qaadan karaya ee cod iyo qoraal iyo ganaaxba lahayd waxay ku socotay laba xisbi ay ku socotay labada xisbina waynu isognahay waanu iclaaminay laakiin ta shalay bilaabantay ee guddidayadii anshaxu ay sii daysay ee ay baahisay annaguna haddaanu komisha ka nahay labada gobol baanu ka sheegaynaa waa mid ku socota saddex xisbiba kaarka qaadashadiis macno badan bay u samaynaysaa qofka waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha u jecel yahay ugu codeeyo waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankan qofku rabo inuu ku soo saaro muhiimku waxa weeye kaarka innagu Sanaag way isognahay si kastoo waxa u dhaceen ummadda reer Sanaag kaarka ma wada qaadan degmooyinkuna ma wada gelin waan ka xumahay aad iyo aad baan uga xumahay waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag in badan ama nus minha ayaan qaadanba kaarka arrintaasu si kastaa u dhacdo horay u dhacday inaan waxba ka qaban karin mayno inteenni kaarka qaadatay reer Sanaag waxaan rajaynayaa waan codsanayaa inaan kaarkaasi inaga halaabin kaararka inaynu qaadano haddii ilaahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yacni diiwaangelintu haddana dhowr iyo 80,000 ee cod wax yar maaha haddaynu sideeda u qaadanno aad iyo aad iyo aad waxaan u rajaynayaa ilaahay idankii inaynu qaadanno oo isku baraarujinno sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiinka kala tirsan saddexda xisbi qaran oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaarka qaataan waxaan leeyahay min fadlakum waa mustaqbalkiinni waa hanti aaleedihiin waa aayihiinni ma aha maanta keliya un inaa madaxweyne ku dooranaysaane dad idinka idinka mid ah ayaa ku dooranaysaan baa qaanunnimada wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu dhimidnay oo ah kaarka reer Ceergaabo qaata cabdiraxmaan axmed ilisar star tv magaalada Ceergaabo